ujeedka Mareykanka iyo Israa'iil oo isgarabsanaya ay dagaalka u qaadeen Iran kolka hore ayaa waxa uu ahaa in ay xakameeyaan ama gabi ahaanba ay baabi'iyaan samaysashada Iran ay ku howlaneed inay samaysato hub nuclear ah iyadoo Mareykanka iyo Israa'iil ay doonayeen inay ka hortagaan bacriminta uraniumka ee Iran ay markaasi bacriminaysay balse Iran ayaa arintaasi gaashaan adag ka samaysatay kadib markii ay meelo aan la ogaan karin ama aan la arki karin ay ku keedisay hubkeeda nuclearka ama barnaamijkeeda bacriminta uraniumka waxaana la sheegayaa in xitaa dagaaladan iyo duqeymahan ee wada jirka ahaa ee Mareykanka iyo Israa'iil ay ka geysanayeen Iran inaan wax saameyn ah ku yeelanba bacriminta uraniumka hadda Iran waxay awoodaa muddo 9 bil gudahood waa sanad ka yar in ay ku soo saarto bam nuclear ah adu sidii ayaad u aragtaa halka hoose ee commentiga inoogu reeb aragtidaada aadna u maasanta